hooyin iyo mudanayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaadhay oo aad kala soconaysaan telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti warkayga caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil margiile ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdi maalqabeenno ah oo ka socda dalka maraykanka wafdigaasi ayaa maal gashanaya jamhuuriyadda jabuuti ururka bisha cas ee jabuuti ayaa qabanqaabiyey maanta munaasabad uu ku soo bandhigay qorsha howleedkiisa daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil margiile ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdi ka socda dalka maraykanka oo maalqabeen ah gaar ahaan shirkadda group energy wafdigani ayaa ka kooban agaasimaha waaxda u qaabilsan shirkadaasi dalalka yurub david michel waxaana ka mid ah ku-xigeenka guddoomiyaha shirkadaasi daw mikisel dalkeenna ayaa ah goob ay soo hiigsadaan maalqabeennada dunidu shirkani shirkadani ayaa iyadu soo degtay jabuuti si ay u maalgashato dhinaca soo saarka tamarta nadiifta ee dib cusbooneysiinta ee loo yaqaano energy renewable waxaana u joogay kulankaasi dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti iyo wafdigani maalqabeennada ee u dhashay dalkaasi maraykanka guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane abubakar cumar xadi iyo la taliyaha madaxweynaha marwo fadxiya jaamac cudin kadib waxaan wareysanay guddoomiyaha maamarsooyinka jabuuti iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane abubakar xadi iyo sidoo kale mas-uulkii wafdigaasi oo dhammaantoodba ay sheegeen qiimaha uu leeyahay xoojinta tamarta ee jamhuuriyadda jabuuti waxaana inoo soo turjumay wariye ismaaciil cumar cige waa shirkadda ka socda dalka maraykanka oo dhinaca tamarta ee gaar ahaan dhinaca geotermiga sidaad ogtihiinna dalkani jamhuuriyadda jabuuti horumarkiisa iyo horumarka dhaqaalaba iyo shaqaabuurka waxa ay si aada ugu xidhan tahay tamar markaasi badan oo markaasi qiimo jaban leh waana sida keliya ee lagu xoojin karayo waxyaha ka caagan cashuuraadka ee dalkani jabuuti tan iyo muddo saddex maalmo ayay dalka joogaan waxaana ay soo booqdeen qaybaha kala duwan ee dalka iyo qaybta geotermiga ee dalkan jabuuti iyo sidoo kale qaybta tamarta laga dhaliyo cadceedda iyo hawada waana shirkad jabuuti soo degi doonta oo sameyn doontana maalgelin maalgashi dhinacyada tamarta iyo sidoo kale sanduuqyo iyagu ah markaasi horumarinta waxaan ku faraxsanayaa yiri dadaalka xukuumadda jabuuti iyo nidaamka xukuumadeed oo ah mid markaasi ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee qaaradda afrika ka jira si aad ayaa noogu soo dhaweeyey oo wacan nooguna soo ruiyey dalkan jabuuti waxaana ay shirkadani deedu tahay mid markaasi iyadu ka shaqayn doonta howlaha horumarinta jabuuti iyo afrika ee qaybaha tamarta oo aan ku tala jirnayn si degdega wax uga qaban mar la weydiiyey in sababta jabuuti ay u doorteen waxa uu yidhi aniga la fahamteeda waxaan ka soo jeedaa dalka etoobiya waxaana sharafa in aan ka shaqeeyo markan horumarka degmadan aan ka soo jeedo iyo sidoo kale waana ama jabuuti waxa ay tahay goob iyadoo markaasi le tamaro kala duwan isla markaasina fursado fara badan oo dhinaca ganacsiga laga samayn karo kuwaasina waxaana guddoomiyaha maamulka marsooyinka ee jabuuti iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane abubakar cumar xadi iyo madaxa wafdiga maalqabeennada ee ka socda dalkaasi maraykanka
وزيركا بيرها ترك حولها يك فيديسيا خيرات كبضة إيو بيها مدن محمد أحمد عوالي أي قدوني ما تأكل أن لقها اللي يدي باتوي كأوجيستو أيحو وعن نسو ترجمي وري إسماعيل عمر عجي وزيرك بيرو قدال كيدل كان جبوتيا يا خلق بيمانتا كلنا مركاسي اي حكو كل مين مسؤولين كالدون سيدا حكينتا هادين عكورتا جنب سيبوين كا هيدل كان يها جبوتيا ايو هاديق بحياتي ايو كيلو كاسودا هيا ذا كالدون هي حد دولدا ايو اكو عالم كيدل كان يها جبوتيا حدقن وزيركو هو حال كاسي وحكويلي ان هاتنا اي حجران أي حدولان إساقو دلكني حجوبتي لغاركي غرحان علي سبيح لك عسل حلي إيو حتى هودكا حداي أو أي حدولان كاسيه وجروب أيضو مسيبة داسيه أي تاهيمد مركاسيه بيرقودالكا إيو السيدو كالي حولها هرومركا حدالكا dibaatooyinka geysanay waxana aan ugu baaqaya deeq bixiyasha iyo sidoo kale xogayaha guud ee waaxdaasi ka hortaga masiibooyinka waxa aan ka war gelinayaa in haatan waqtiga wacan lagu jiray isla markaasina tan iyo muddo 20 sano aan horay loo arag ay xadulankaasi oo kale hadii hadaba ay arintani ay sii socoto oo ay xasiye oo asii jiro in ay dhibaatooyin weyn u keenan doonaan qaybaha kala duwan ee dalkan Jibuuti waxaa lagu qabtay saaka qolka shirarka ee hoteelka Sheraton munaasabad lagu dhaqaajiyay qorshaha istaraatiijiga ee ururka bisha cas ee Jibuuti hotelka Sheraton hotel ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulankan oo lagu dhaqaajinayay barnaamijka rasmiga ah ee qorshaha hawleedka 2013 ilaa 2017 hay'adda bisha cas ee dalkan Jibuuti ay ku hawlgalayso iyadoo halkaasii ay goob joog ka hayeen mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'addaasi bisha cas ee dalkan Jibuuti sida gudoomiye ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Shamsaani iyo xogeyaha guud mudane Cabdiraxmaan Khayr iyo waliba wakiilka xafiiska guddiga caalamiga ee bisha cas ee dalkan Jibuuti mudane Mustafa Maxamed Barqad iyadoo sidoo kale wakiilo kala duwan oo ka tirsan hay'adaha caalamka ay halkaasii ka qayb qaateen guddiga Croissant Rouge waxa uu dalkan Jibuuti ka hawlgalay 1990 tan iyo waqtigaasi waxa aanu noqonay kuwo iyagu wax markaasi la shaqeeya hawlaha kala duwan ee dhinaca xisgaashiga ee hay'adda bisha cas dalkan Jibuuti annagu wax ballaarinay barnaamijyadaasi oo ku sii xoojinayna xiriirka dhinacyada kala duwan ee hay'addaasi bisha cas kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi gudoomiye ku xigeenka ururka bisha cas ee Jibuuti mudane Cabdiraxmaan Shamsaan oo tilmaamay waxa qabadka ururkaasi iyo qorshaha cusub ee ku hawlgalayo ilaa laga gaarayo 2017 waxaana inoo soo turjumay oo inoo soo eegay wariye Ismaaciil Umar Cige hay'adda bisha cas ee dalkan Jibuuti waxa ay muddo fara badan ba ka qayb qaadataa hawlo kala duwan oo dhinaca gargaarka iyo caafimaadka biyaha iyo dhinaca nadaafadda iyo hawlaha dhinaca dhalinta iyo hawlaha bulshadnimo hay'adda gargaarka ee bisha cas waxa dalkan Jibuuti ay iyadu ka hawlgelisay barnaamijyo kala duwan oo iyagu wax markaasi loo baahan yahay iyadoo ay taageertay oo ay garab siisay dadka markaasi baahi leh taasi oo iyadu ah ujeedooyinka aasaasiga ah ee hay'addan bisha cas sidaasi darteed si loo sii xoojiyo hawlgallada kala duwan iyo ka jawaabka baahiyaha kala duwan waxa ay bisha
عسي دلكن جبتي أي هقادي قرشوين كل دون أو استراتيجية دورنا على مستقبل كا قرشة حولات كنية أي أهم مد مركزية هكوس أبسن هقيبة هكل دون هي اتفاقية لنا برنامج هذا أهمية دعار كار سلاسية هدرتي حوش عسية أي أحمد المركزية أنه سوين أوقا قيب قادرنا إنه إسلام المركزية شانتا سنة إرسوس عطنا أن كحجر إنه استراتيجي دهيجا dibadeedo waxaan wareysanay qaar ka mid ah qayb qaatayaashii munaasabadaasi oo iyagu amaanay waxa qabadka ururka bisha cas ee Djibouti waxa weeyaan istaban strategisu sheegay waxa deemisiskii sameeyay waxa uu dhamaaday deemil onski ayuu naga dhamaaday plan ayay horeshad sanadaha marka sanadkan dib baan u sameeyay plan strategy ba waxa weyn hab ay u duusho society waxyaalaha ay qabanayso iyo dariiq oo marto si ay ugu dalban karto amba ummad uga dhaadheen karto waxay qabaneyso marka kaas iyana maad ku dhawaaqayna 5 sano 4 sano soo socota misalan 2014 in kasto shaqadan beelnay 2013 hadii aad doonayso cid naga caawiso wax weyn waxaan nahay saaxiibada waxaan nambarkan nahay federation internationalka waxa wada shaqeeya committee internationalka amba qoon say seerta la yiraahdo oo taa imkadani naga caawisa dhinacyo badan maalinta bari ah waxaa laga xusin doonaa jamhuuriyadda Djibouti sida dunida inteeda kale maalinta caalamiga ee la dagaalanka dhibaatooyinka loo geysto haweenka oo ka mid yahay gudniinka gabdhaha yaryar shirweynahaasi heerka degmada oo ka qabsoomi doona hoteelka Kempinski waxa warmood ka noqon doonta marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayid waxaana lagu soo qaadi doonaa ahdiga qaramada midoobay ee mamnuucaya gudniinka gabdhahaasi yaryar haddaba ujeedada kulankani ayaa isagu sidoo kale ah sidii ahdigaasi loo tafaqtiri lahaa waxaana ka soo qayb qaadan doonaa dhammaan xubnaha gudiga qaran ee qaabilsan la dagaalanka dhibaatooyinka loo geysto gabdhaha gaar ahaan gudniinkaasi yaryar waxaa sidoo kale iska kaashan doonaa qabanqaabada munaasabadaasi sanduuqa qaramada midoobay ee bulshada ee finyab loo yaqaano iyo hay-adda qaramada midoobay qaabilsan dhallaanka ee UNICEF wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka oo la kaashatay shirkadda ACS ayaa qabanqaabisay munaasabad lagu soo bandhigay buug cusub oo soo ka hadlaya taariikhda dalka munaasabadaasina waxa ay ka qabsoontay xarunta shirarka ee kulan center hadaba buugaasi ayaa isagu ka kooban 600 oo baash oo isla markaasina ay ku kooban yahay 80 maqaalood oo ay soo diyaariyeen aqoonyahanada reer Djibouti waxa hadaba uu joogay munaasabadaasi mas'uul ka soo mas'uuliyiinta ka socotay wasaaraddaasi arrimaha islaamka iyo dhaqanka oo ka mid ah xogayaha guud ee wasaaraddaasi mudane Maxamed Ducaale iyo hantiilaha shirkadda ACS mudane Cabdirazaaq أحمد إبراهيم سيدو كلا حل دبانو إيو أقون يهنو رير جبوتية هاد دابا بو كاني أيا إساقو كهاد ليا تاريخ دا جمهورية دا جبوتي بو كاني وحاسو إرريي قراغا سي وراء دشاي إساقو جمهورية دا جبوتي هاد دابا مدن عبد الرحمن أحمد إبراهيم أيا إساقو أم هاد نقاي وزارة دا سي أردقان كا أو إيادو ميل جليسي hirgelinta buugani cusub ee soo ka hadlaya taariikhda dalka taariikhdaas oo isku jirta taariikhdii hore iyo taariikhda hadda ee dalkeena kadibna waxaan wareysanay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane maxamed ducaale oo sheegay qiimaha uu leeyahay buugani cusub tout symbolique pour le ministère de la culture et son soutien à l'apparition de cet ouvrage entièrement conçu ici à Djibouti. Cet ouvrage consacré à des aspects waxa hadaba uu sheegay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane maxamed ducaale qiimaha uu leeyahay buugani oo uu sheegay buug isagu yahay mid koobsaday maqaalo ay horey ay u qoreen aqoonyahanada reer Djibouti kaasi oo wax ku ool ah oo dhaxal ah
isla markaasina si qaadaadhigaya taariikhda dalkeenna, taariikhdaasi oo xilliyadii halganka lagu jiray iyo xilliyadii dhexe ilaa laga soo gaadhayo waqtigan maanta aan joogno, waxaana sheegay waa buug ay ka faa'iideysanayaan dhammaan ummadda reer Jabuuti ee iyagu u baahan taariikhda dalka iyo dadka iyagu soo booqda jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib gobolka Cali Sabiix iyo Dikhil waxaa lagu qabtay maanta gobolka Carta fadhiga lagu qiimeynayo waxbarashada aasaasiga ee dalka. Haddaba fadhigani oo ay kasoo qayb qaateen dhammaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee gobolkaasi ayaa ujeedadiisu ahayd sidii tafaasiil iyo macnooyin dheeraada looga siin lahaa macallimiinta iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho qorshahani cusub ee lagu qiimeynayo waxbarashada aasaasiga ee dalka. Sidoo kale haddaba qorshahani cusub ayaa isagu ka kooban laba qaybood. Qaybta hore waxay qiimeynaysaa waxqabadka iyo shaqada agaasimayaasha dugsiyada waxbarashada aasaasiga, sidoo qaybta kalena waxaa iyaduna ay qiimeynaysaa macallimiinta. Haddaba qorshahani cusub ayaa isagu ujeedadiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada tayada waxbarasho ee jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba tababare Daa'uud Zayd ayaa isagu macno dheeraada ka bixiyey waxtarka qorshahani cusub ee lagu qiimeynayo waxbarashada aasaasiga ee jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiye iskool kaalkaaliyaashii iyo la taliyaashii waxbarasho ay iskugu yimaadeen si looga faa'iidaysto oo loo barto maanta qiimeynta cusub ee la qiimeynayo cid walba halkii ay joogto lagu qiimeynayo, yacni macalinka la qiimeynayo, guddoomiyaha is loo qiimeynayo. Qiimeynta oo maanta laisberayay oo maaragtay la ogaanayay, taasoo ku salle siyaasadda iyo maaragtay ujeedada ee ah in la gaadho in la xoojiyo tayada waxbarashada iskuulladeena dhexdeeda. Arrinkaas maanta tallaabada maanta la qaaday waxa weeyaan mid beritoole, haddii aad la yidhaahdo iskoollada lala tegi doono oo nin walba isagu horta intan loo imin maaragtay isagad la qiimeyn oo isagu horta khaas ahaan gaar ahaantii isagu isqiimeyn doono halka uu ka taagan yahay arrimahan loo soo bandhigay, halka uu ka taagan yahay isagu isqiimeyn doono, kadibna guddiyaal cusub oo laga soo magacaabay xagga wasaaradda ay tegi doonaan iskuullada, ay tegi doonaan oo mid kastaba ay qiimeyn doonaan, ay iskuulka gaar u qiimeyn doonaan, macalinka gaar u qiimeyn doonaan, mas-uulka iskoolka jooga is loo qiimeyn doono. Ujeedada maanta loo wada jooga taas ah. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdallah oo isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta habka waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti ayaa ku hawlan muddo 4 maalmoodba isku diyaarinta gebagabada ama finaalka ee barnaamijka xulashada hobollada. Munaasabadaasi waxay ka qabsoontay fagaaraha guriga ummadda, waxay ka qabsooni doontaa fagaaraha guriga ummadda habeen dambe oo Khamiis ah. Barnaamijkani ayaa isagu socda in ka badan 3 bilood, waxaana qabanqaabiyey sida la og yahay golaha raadiyo iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kasoo qayb qaatay bilowgiisii 200 oo murashax ah. Hadda waxaa u taagan gebagabada ama finaalka 4 murashax oo ah fanaaniinta cusub ee dalka. Kadibna waxaan wareysanay mudane Cadoyta oo isagoo ah mas-uuliyiin ka mid ah, isagoo ah mas-uulka barnaamijyada telefishinka ka baxa, oo isagu faahfaahin dheeraad ah naga siiyay diyaarinta munaasabadaasi gabagabada ama finaalka ee uu qabanqaabinayo golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uulkeeni barnaamijyada ka baxa telefishinka RTD sheegay in shaqadani ay soo qaadatay muddo 3 bilood ah oo kasoo shaqeynayay golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti, haddana si wanaagsan uu u socdo. Sidoo kale waxaan wareysanay mudane Reeyo Cumar Cali oo isaguna ka mid ah farsamayaqaanada xafiiska ganacsiga iyo idheeda ee golaha raadiyoga iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti.
نسان هاوش وسوق قابلنا مدائم كصدق شو إن كهادنت هاي هبنك وين خميستا الشيء يمكن رجوا تي سفي عنا ولا صدق ده في إن مدصدح برادوا إن يروي ولا ممكن هذا عدا هالك ما كنا نهاي وانزداريني إن واحد نجم بقرن بكن نجي المجرتو وحنا إله ملك عشاني وحنا كنت لقى لنا شيء بكرة جبوتي رالي جلوس سين نقص سجى نسيك درما أنا وعد رأو قدر نأكل جد عاكو شغل هذا هذا أنا وحنا كل شغل هاي هاي وحي إن عضة وحي عضة كل شغل هاي وحنا كملا إن مس غاية رادي ما إن وحنا أنا كل شغل هاي وحي عضة أو قابل سن مقارك تيلي واحد تلزوا حلو يقانو waxa kamida in wixii rajow tugi qan muusigan dadka wadnaa kiciya ee hadhowto suspense ka sameenaya ibaan kamida hayraga ku shaqale ibaan ka hagaajiyaa de alxamdulillaah hawsha sabaan boo socotaa in sawiyo inu kuna waa masatin ila keliga maqlay baafafka wallahi baafka ayu ka kan paaleega joogna ila venus ila kartid walaga baqlay waxaan la kaashanay paadibabalka waxaan ugu tala galnay barnaamijkan inuu noqdo kiigo oo yaabo loo isku yimido isku araga imaashka aad aadna wax ka bedila oo aan tusan dadka inaan tan iyo mid ka weyn sameyn kareyno dadbadtina waxaan soo wareysanay qaar ka mid ah dadweynaha reer Djibouti oo iyagu noo sheegay adeerka ku aadan barnaamijkan iyo xulashada hoobalada haa hadii aan waqti waa helo oo inaan ka qayb galo kiinta meedateena waa seen inaad u leeyahay awl ma daawanis barnaamijkan intii hore oo dhan haa malka sawu kamaraateen tuulajo qandaawan jirnay qaysan waxay kula tahay barnaamijkaas uu weeyahay walaal waa boon idee weeyaan waa wax demad garan saashayeen kiidii ficil galiyay si demad garan saayorta deynta awlki hore lama xiseen jirin laakiin boolaastan wuxuu noqday amalta labaadna waxay u noqotay si hadda toolan walba duusoo oo miyeeniya hadda inuu dastaar noqdo waada toolan miyeedii sadde toole waxa galay inuu haar qeyr oo rag ba ka soo baxay aad iyo aad wala socda wallahi finaalkana waxa aad la sugay sadajitaadu waxaan la jiraa wallahi cadilay ilaah wallahi xafadad gashaa waxaan galaa xiyali ma daawaysaa wal barnaamijka aan gaadawnaa aad iyo aad idaacada maxaad oran lahayd barnaamijshada sidaas oo kale ya amba wallahi waxaan oranayaa inay aad u soo xojiyaan oo barnaamijkan gabgab u eegay inay ku kalana ma soo saaran iyadoo hormood ka tahay wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ururka sayniska iyo dhaqanka oo la kaashaday macadka dhaqanka ee Faransiiska ee Djibouti ayaa ku soo bandhigay filimo lagu sameeyay Jamhuuriyadda Djibouti iyo qaar kale oo iyaguna lagu soo saaray dalalka Afrika waxaana lagu soo bandhigay isla macadkaasi dad badan oo reer Djibouti ayaa iyagu xiseeya sinimaha ama filimada ayaa u soo daawashay tagay halkaasi dadkaasi ayaa igu badnaa dhalinyaro oo reer Djibouti ah habeen horan halkaasii waxa lagu soo bandhigay filin ay iska kaashadeen Faransiiska iyo dalka Guinea oo lagu magacaabo Mama Geta halkaasii oo ay dadka halka yimiday ay ku daawadeen hadaba fadhigeer uga dibna waxa xigay fadhi fikir isweydaarsi ah ujeedada hadaba qaban qaabada munaasabadani ayaa iyadu ah sidii loo xoojin lahaa ka qayb qaadashada dhalinyarada reer Djibouti soo saarka dhinaca filimada ee dalka taasi markii ay geeriyoodeen Allaha u naxariista ah laba ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Djibouti oo ay ka mid yihiin Liyadno Mahdi Cali Khayre oo isagu ka mid ahaa mas'uuliyiinta akadeemiga militariga ee ku yaala gobolkaasi Carta iyo Allaha u naxariistay Xasan Ismaaciil Casuwe oo isaguna ahaa garaadkiisu ahaa DCM class kadib markay la oo kamid ahaa ciidamada badda ee qaran ee Jamhuuriyadda Djibouti kadib geerida ku timiday labadaasi marxuum Allaha u naxariistay ayna ku dhinteen shil ka dhacay wadada qaran ee lambar 1 saddexdii bishan ay ku jirno arintaasi daraadeed wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Djibouti mudane Xasan Daraar Huufane ayaa u diray tacsi tiiraanyale qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi marxuum isagoo u rajaynaya inuu Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daawadiyaal intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka naga soo gaaray waad kala socoteen telefishanka Jamhuuriyadda Djibouti warka caawana sidaad maqleyseen waxay la qayb qaatay wariye Ismaaciil Umar Ciige intaan dib u kulmayno dhammaantayba waxaan iga tagaynaa amaana Allah wasalaamu calaykum wa rahmatullahi